waxaanu wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastoo joogtaan ba ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii xaqiiqa raadis oo aynu daaha kaga rogi doonno soo dhoweyn ballaadhan oo maanta loogu sameeyey airbotka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport wafdi ballaadhan oo ka socda beelweynta Iriir Soomaali kuwaasi oo ka soo boqolay magaalada Muqdisho iyagoo maanta booqasho weyn ku yimid dalka Soomaaliland waxaana halkaasi ku soo dhoweysay guurtida iyo salaadiinta Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo markaasi dadweynaha muwaadiniinta kuwaasi oo caleemo qoyan iyo calaamanta qaranka Soomaaliland ku soo dhoweeyey wafdiga ballaaran ee beelweynta Iriir Soomaali ee Muqdisho ka yimid kaasi uu hoggaaminayay Sultan Ciigale haddaba wafdigaasi iyo marka ajendayaasha u socdaan ayaynu faahfaahin doonaa ku soo dhowaada barnaamijka waagaagan ku bilowna barnaamijka ee maanta oo khamiis ah 30 bisha March ee markaasi 2023 waxa airportka weyn ee magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Soomaaliland caasimadeeda lagu soo dhaweeyay wafdi ballaaran oo ka yimid magaalada Muqdisho kaasi oo ah beelweynta Iriir Soomaali wafdi wufud culus oo ka socota wafdigaasi oo markaa walaaltinimo iyo markaasi iyo demogtay ay wadaagaan xiriir ka dhexeeya xagga beelaha Iriir Soomaali ee wadamada Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo Jabuuti ay markaasii wafdigani u socdaan in ay isbarasho iyo sidoo kale caleema saarid boqorka loo caleema saarayo beelweynta Iriir Soomaali lagu qaban doono marka magaalada Boorama ayaa waxa haatan wafdigaasi soo dhaweeyey haddaba guurtida iyo salaadiinta dadweyne iyo markaasi wax garad ka socda Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa si diiran ugu soo dhaweeyay wafdigaasi airportka Cigaal International Airport haddaba boqorkii Iriir Soomaali Daahir Cali Sow oo aan la socon wafdiga ka yimid Muqdisho ayaa sababta uga maqan yahay waxa la sheegayaa inay tahay iyada oo farsamo xagga cilad xagga farsamada ah ay ku timid isagoo markaa airportka Muqdisho ka soo baxaya kadibna dib u dhac ayaa ku yimid baa la yidhi laakiinse wafdiga qaybihiisii kale mar dhaweyd ayay soo gaareen magaalada Hargeysa 12:17 dhornimo ayay soo cagaadhigteen haddaba soo dhaweynta wafdigaasi iyo mas-uuliyiinta ka hadashay badasha soo dhaweynta ayaynu markaasii ku soo qaadanay barnaamijka iyadoo ujeedada ugu weyn ee markaasii wafdigan ay tahay isku xirista beelaha Iriir Soomaali ee saddexda wadan ee Soomaaliya Soomaaliland iyo Jabuuti iyo sidoo kale marka in midnimo loo muujiyo gaar ahaan ictiraafka Soomaaliland aqoonsi si loo dadajin lahaa aqoonsi marka laga hadlayo dad badan ba horta waxay u qaataan in moogtay beesha caalamka laga raadinayo Soomaaliya aqoonsiga waa beesha caalamka oo dhan waxay inagu xidhay oo ay shuruudi nagaga dhigeen wadankii aad ka go'aysay horta waa inaad moogtay deedi aqbalaayo oo aad kala tagtaan sidii Itoobiya markii Eritrea ka go'aysay de moogtay Tigreegi ay isku Tigreeg ahaayeen Eritrea wada dagaalamayeen ayaa shaabada ugu dhuftay aqoonsiga siiyay saasay wadan madax bannaan ku noqotay ilaa wadankii aad ka go'aysay aad kala tagtaan oo heshiis ku kala tagtaan mooyaane de beel caalamka ku aqoonsanaysa ma jirto saa darteed waxaa hadda muhiim noqotay in baarlamaanka Soomaaliya laga dhex codeeyo oo moogtay fool la qabto kadibna tabeelihii dir iyo Iriir markaasi aad ku abtirsanayseen haddaynu Soomaaliland nahay in marka walaaltinimo muujino oo xidhiidh u muujino kadibna waxaa fadhiisan doona baarlamaanka Soomaaliya boqol iyo kontan cod ayuu markaasi beelaha Iriir Soomaali ay ku haystaan baarlamaanka Soomaaliya haddii intaasi ku wada dhufato hala siiya aqoonsiga Soomaaliland laba calaisma weydiinayaan dad badan baa le maxaa Daahir Cali Sow loo soo dhaweynaya maxaa Iriir Soomaali naga galay dadka qaarkooda muranka keenaya marka horta in qodobkaas la fahmaa muhiima talabaad waxaad ogaataan beelahan cadowga ku ah Soomaaliland haddii jeer weligoodna ku caabaxay la dagaalamaan horumarka beelaha magtahay Soomaaliland ka hortaga ee beelaha dirka dagaalka ula jira maaha wiyaha waxaa lagu geliyay uun Muqdisho degan yihiin cadaawadu ma qaba waa dad walaalala ah moogtahay dee reer Soomaaliland dadka cadowgu way cadaysteen waana beelaha daaroodka ay moogtahay isku bahaystay 12-kan NM-ka beelaha daarood ka soo jeeday aqoonsiga Soomaaliland hortaagan ee moogtahay bareexaan leh ma jeertay leh nooc walba leh waxaad ogaa halkaa kaaga cad in cadowga Soomaaliland uu yahay markaas dee beelaha daaroodka ee diidan horumarkas iyo moogtahay aqoonsiga Soomaaliland iyagu baa imkan dacaayadahan sameynaya ma Daahir Cali Sow aqoonsiga ka bideen yacni
يعني محمر بعد سودة ويسين هو يا سودة ويسين ريم وضشة سودة ويسين وروح عندك شلقة هو سينينا ودعاية ذا هي بروبغاندا هي سماينا يا يعني مركز سيني مكة دارو ذا كو عام بحيس ذا أحمر هذا يودق بعني مكاس أفكار نول ويان إني بروبغاندا كشقيان مو يعني فايدو كلام مالها وحويان أو إن فهمتان مهمة دقوين مركا ولا الكل قلنا عسيا قلنا هذا خاص بكاسة رع على مسيرات هاي تكلي جاين قولي الغلب حا أدو عربات هاي ولا لو دوي مالي دوي تلك السعودية بوقت هاي برا بشدة إنت عن تقال كلاس عانو ضامنو بلا من وحك عين وقت هاي ولا لا حق سوشيال ميديا هاي كبل عبين أو أهم وقت هاي شخص صح وعرب وعرب وطيب وقت رب محمد كوا أبتر ستان وحلا ولا لا نوع عسل سميني وجدد وحي أحيد إن سومالي لا وير رخن كسو السعودية إن قولي لا فسق لا فقوق باش يساق ديتنا حق سياسة لقلا دقالمو كدبنا لقلا دقالمو حقي أقونسي كدبنا دقال خلاص عانا الله بلابو يضو سومالي دقال ودر لنا عسينا يلا اللي يلي من كانوا عربي هين الله والله دقالنا وصومالي ديدي إلا يمكن حيكو الدولار وصومالي ديد marka waxa weeyaan waxaanay waxa soo dhan moogtay ka hor tagay oo moogtay aamaan mudan madaxweynayaasha saddexda wadan ee geeska madaxweynaha Jawad Ismaaciil Umar Geele madaxweynaha Soomaaliya Muuse Biixi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa kuwii ku kulmay Jabuuti heshiis istaraatiiji ayaa la dhigtay taas oo ah in la mideeyo beelaha in Soomaalo awooddooda la muujiyo qaab beeleed laakiin qaab wadan ahaan marka laga hadlayo tii saddexda wadan waa sidoodii u jirayaan marka waa inaad sida u fahantaan runtii oo yaan idinka faa'iideysan tan imankan moogtahay propaganda ku nool ee afka noosha ay moogtahay jooga dadaroodka ee baraha bulshada ka buuxa kolba ugu jibi ku soo xidhanayaan imankan waxay faafinayaan in leeyihiin reer Muqdisho Hargeysa ka degay 2-3 sano anaga aabmidaynay bay leeyihiin marka waxa uu joojinayna muhiimadda ugu weyn ee naga xidhana waxa weeyaan in baarlamaankaasi Soomaaliya iyo Faristan wixii dir iyo ir Soomaaliya ay u codeeyaan aqoonsiga Soomaaliya waa halkii ay guusha ku jirtay ba waligeen baa inuu xiqno meel kasta aynu soo marno waa halkii muhiimadda ku jirtaa mar haddii baarlamaankaasi shaambada ku dhuftana laba cali ismoweydiin yana Soomaali aqoonsigeed way helaysaa imikana aynu daawano soo dhaweyntii waftigaasi loo sameeyay alxamdulillaah ma hadoo dhan ilaahay bay u sugnatay runtii sharaf iyo karaamo ayay ii tahay iyo simil gale in la igu soo dhaweeyay Soomaaliland aad iyo aad aan kaga mahadcelinaya runtii ina sharaf iyo karaamo ayay ii tahay waxa weeye xafladan soo dhaweyntii waad ka aqbalnay sida sharafta leh karaamada leh milgaale aad noo soo dhaweeyeen Soomaaliland waxay leedahay calaw fara badan mid gudaha iyo mid dibadda ah hadaanu hay ir Soomaali meel walba joogno dawladda Soomaaliland waan difaacayna waan garab istaaganahay haddii ictiraafkeedana waxa weeye waxa wax yar baa dhiman insha Allah taala waan la gaaraya aniga ku bilaabaya kana codka amba hadalka oo odayaasha oday dhaqameedka amba salaadinta Soomaaliland ana afkoodi ku hadlaya waxaan maanta soo dhaweeyayna ragii ugu qaalisana amba runtii meel dheer ka taagnaa Soomaaliland ugu horeeyo Sultan Cigale oo runtii ni qaali ah yaa ninka waa soo dhaweeyayna ninka soo kumbaday ay Soomaaliland wadankiisii buu yimid maanta yar iyo weyn waad aragteen dadka sida loo soo dhaweeyay inta soo socota ka daran waxaan u leenahay maanta dalkaagii baa timid Soomaaliland baa timid ku soo dhawow aada idin salaamayna maasha allah uqaasha dhammaan waxa waa shacabkii madaxdii oo nagu soo dhaweeyay Cigaal International maasha allah guulay noo tahay anagoo waxa waa ir Soomaali hawiya maadaama aniga waxaan ahay curadkii hawiye murusadaan ahay maasha allah gudoomiyaha dhalinyarada beesha murusade daynila waxa waa hambalyaha in kaga wada in salaam maasha allah waana idin salaamayna waana ku faraxsanahay heer Soomaaliyeen oo nabadiina iyo farxadiina la arki waayay seenbarina way jirtaa nabad iyo dawladda markii la arko mucaarad lama waayo ma faahfaahin marka nabada wiil waxa waa nabad daanaas la nuuga leh colaad waxba ma dareeso dagaal waxa waa wiil ku dhintay wiil kuma dhasho dalba ku burburay dal kuma dhismo marka nabad gelyada laga shaqeeyo ictiraafkiina uu soo dhow yahay cid walba maanta waxaan ka codsareyna nabad gelyada Soomaaliland inay ka qayb qaadato ee dagaalkeeda ka qayb qaadanay anaga cidna weerar kuma niisho dhaqan waayo beelus ka baran doonaan waxaan maanta joognaa qarankeenii Soomaaliland anaga ka nimiday magaalada Muqdisho waxaanu nahay dadkii dad isugu dhawaa dadkii dad isugu jeclaa dadkii dad maxayeeda wafdiga iyaga ka yimiday Muqdisho waxaan leenahay hambalyo waxaan nimid dalkeenii labaad